Waddanka Ruushka ayaa ku booriyay ciidamada Ukraine ee ku sugan magaala xeebeedda Mariupol inay hubka dhigaan oo ay isu soo dhiibaan si ay si nabad ah uga baxaan magaaladaasi, balse saraakiisha Kiyev ayaa isla markiiba diiday dalabkaasi iyagoo wax lala yaabo ku tilmaamay dalabkaasi. Korneylka hogaaminaya ciidamada Ruushka ayaa sheegay Axadii shalay in Moscow ay ogolaan doonto in laba waddan laga saaro magaaladaasi go'doonsan, kuwaasoo ku wajahan bariga Ruushka iyo galbeedka qaybo kale oo Ukraine ah. Waxa uu siiyey dadkii ku sugnaa magaaladaasi inay kaga dareeraan ilaa 5-ta subaxnimo ee Isniinta maanta si uu uga jawaabo dalabka, isagoo sheegaya masiibo bini'aadamtinimo aad u xun oo ka dhacday magaalada go'doonsan, halkaas oo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo ciidamada Ukraine ay ku xayireen dadka deegaanka iyagoo oo aan haysan koronto, cunto iyo adeeg kalena. Dhammaan kuwa hubka dhiga waxaa loo dammaanad qaadayaa inay si badbaado leh uga soo bixi karaan Mariupol, ayuu yidhi isagoo oo aan sheegin tallaabada uu Ruushku qaadi doono haddii ay diido dalabkaasi. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka oo la hadlaysa maamulka Mariupol ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta hadda ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan doorasho taariikhi ah, waxayna ka digeen inay wajihi karaan maxkamad militari haddii ay la saftaan waxa ay ku tilmaameen dembiilayaal. Ma jirto wax su'aal ah oo ku saabsan isdhiibista dhigista hubka, arrintaasi hore ayaan ugu wargelinay dhinaca Ruushka, ayay ku tidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka war lagu baahiyay wakaaladda wararka ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helayo magaaladaasi ayaa hoos u dhacaya maanta oo Isniin ah. Nuruddiin Cali Gabyaayo, Telefishinka CBA.